maamulaha shirkadda Haas Petroleum ee Soomaaliland Cabdirasaaq Ibraahin Maxamed ayaa si adag uga jawaabay eedeymo uu maanta shirkadaasi u soo jeediyay wasiirka wasaaradda hawlaha gudduulka iyo guriyeynta Soomaaliland Maxamed Cali Qambi taasoo wasiirku ku eedeeyay in shirkadu ay maalgeliso jabhad laga aasaasay deegaanka Buhoodle maamulaha shirkadda Haas Petroleum ee Soomaaliland waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymahaasi uu soo jeediyay wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland isla markaasina waxa uu sheegay in ay maxkamadaha dalka la tiigsan doonaan wasiirka wasaaradda hawlaha gudduulka iyo guriyeynta Soomaaliland maamulaha shirkadda Haas Petroleum oo arintaasi si adag uga jawaabayna waxa hadaladiisi kamid ahaa in shirkan maanta aan ku qabaneyno shirkan jareeyada maanta aan ku qabaneyno xafiiskayga in company Haas Petroleum uu ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu daba socdaa shir jareeyid oo maanta uu qabtay wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi shirkaas oo waxyaabaha uu kaga hadlayay uu ku soo qaaday shirkadda Haas kuna eedeeyay jariimad runtii mujtamaca reer Soomaaliland iyo dhammaan Soomaali meel joogtaba ay la yaabtay oo shirkadana runtii ama kaab ku noqday anoo ku hadlaya marka hore magaca shirkadda Haas Petroleum ahna madaxa guud ee ugu sarreeya shirkadda Soomaaliland waxaan bulshada reer Soomaaliland u caddaynayaa in ay tahay warka wasiirku sheegay inay ahayd jariimad ka dhan ah shirkadda Haas Petroleum ayna ahayd dulaan qaawan oo wasiirku uu ku qaaday shirkadda iyo ganacsiga iyo guud ahaanba dadka kombaniyada waaweyn ee dalkan wax ku oolka u ah waxaan meesha ka saarayaa oo aan tirtirayaa in ay haba yaraatee wax yar iyo wax badan midna ay ka jiraan waxa wasiirku ku hadlay uuna ku eedeeyay shirkadda in magaalada Buhoodle oo aanan anigu shaqsiyan weligay arag meel ku taalo shirkadda iyaduna wax xafiisa iyo wax shaqaalaha midna kulahayn in ay dhibaatooyin ka jira inay shirkaddu la kuleedahay arrintaa marka hore waxaan daadafaynayaa inay tahay meel ka dhac ganacsi inay tahay mid diplomats oo ah wasiirka oo ah u hadlayay yacni inuu masuul yahay oo qarankan ka mid yahay arrintaa iyada ah inuu runtii uu si aan gabasho lahayn ugu bareeray shirkadda waxa uu kula kacay ficilka iyo meesha aanu u mari doono dhammaan mujtamaca reer Soomaaliland sharafta leh iyo dhammaan dadka i dhageysanaya Soomaaliyeedba waxaan rabaa inaan u caddeeyo si xayndaab adag loogu dhigo shirkadaha ganacsiga iyo dhammaan maalgashayaasha dalka ee aanay mar dambe ciyaar isaga dhicin in arrintan shirkaddu ay u mari doonto xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla in wasiirku uu qaadi doono responsibility-ga waxa uu ku hadlay iyadoo aan u marino maxkamadaha dalka iyo xeerarka dalka u yaalla haddii uu caddeyn waayo laga rabo isaga in ay uu jawaab ka bixiyo ama in wasiirku uu keeno caddeyn u qalanta oo shirkaddu ay noqoto taqaada responsibility-ga iyo wixii wasiirku ku eedeeyay eedamaha noocanihi waa eedeymo dadyowga iyo kombaniyada waaweyn mararka qaar ay wajahaan iyadoo ay salka ku hayso waxyaabo gaar ah oo aad u hooseeyo aan rabin halkan inaan ka sheego maanta laakiin waxaan rabaa ummadda reer Soomaaliland oo shirkadda Haas Petroleum aqoon fiican u leh oo shirkaddani ay tahay shirkaddii caanka ku ahayd maalgashiga dalkan oo ay tahay shirkadda shaqo abuurka iyo dalkan kaliya ee lama jeerto marka laga hadlayo dhinacyada ay ka shaqeyso runtii in ay tahay dulaan aan ilaa iyo iminka aan ka hor dhacayn ilaa wasiirku uu caddaynta uu sheegay ee uu shirkadda ku eedeeyay inuu keeno wasiirku wuxuu ka sheegay warbaahinta mar la weydiiyey inuu caddaynayo wuxuu sheegay inuusan wax caddayn ahayn laakiin uu rabo inuu shirkadda eedeeyo dhammaan dadka reer Soomaaliland hadda wadeen clipkaas ereygaas annagoo daba soconna waxaan xeerbeytiga iyo intellectualka iyo ganacsatada iyo qaranka dowladda cid walba waxaan ka codsanaynaa in waxyaabahan oo kale inay tahay wax aan runtii aan laga sariigan karin oo aan la aqbali karin in marka ama ay wasiirka raacdo oo har cad wasiirku uu qaado mas-uuliyadeeda bulshada reer Soomaaliland ay aragto iyada oo wasiirku uu wajahay wixii uu nagu eedeeyay oo uu nagu waayay ama in shirkadda Haas Petroleum ay qaado waa meel ka dhac waa wax aan laga baaraandegin waa wax aan u malaynayo
runtii inay u tahay dan oo ay xilli loo baahnaa timid in shakhsiyaad u maleynaya in mararka qaarkood iyo xilliyada qaarkood waxyaabaha noocan oo kale ahi ay cid kaga raali noqon karto inaanay ahayn wax lagu dhuumaalaysan karayo runtii aad baan uga xunnahay mujtamaca reer Soomaaliland ee sharafta badanna iyagana waxaan hubaa inay ku filan yihiin jawaabta wasiirka sababtoo ah shirkadan waa la yaqaanaa anigana dalkan iyo qarankan iyo dadkan iskumaanu baran inaan shirkadda aas keliya aan masuul aho ka shaqeeyo waxaan isku barannay shaqo kala duwan waxaan isku barannay dhaqan walba oo wanaagsan iyo nabad iyo bulshooyinka iska daa Soomaaliland in bili aadamka basharka ilaahay abuuray uu nabad iyo xurmo iyo koboc dhaqaale iyo mid dadeed iyo aqoon bulshooyinku ay ku koraan u baahan yihiin in lagu taageero taasina haas ka shaqeysa taasina haas u taagan tahay haas waxay caan ku tahay bixinta iyo taakulaynta dadka danyarta waxay caan ku tahay bixinta iyo kharashaadka ardayda aan haysan fiiga ee meel walba jooga waxay caan ku tahay isu taagista akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo dhaqanka suuban ee nabadgelyadu ay kow ka tahay taas ayaana bulshadu ay ka tahay markhaati naguna taqaana aad iyo aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh xariirka wasaaradda telefishinka madaxa banaan ee Star TV Hargeysa